sii karkaraya sanaaga xirgaa waa hadal shaqada ka sii bilaabaneysa aan Ethiopia waa ka way soo galeysa meel walba asaga ay maanta jirtaade jilbi kamsoomi baraabi buu aliisa ko iyo eelbuur shabaab baa u fadhida xamar haween dhoobiya lagu garaacaya bal hana soo aado 1200 aan waxa baa u taageeray oo gantaale way ma anigu nabaalaya xasan way ugu dambeyntii marka Puntland maanta waxay taageertay madaxweyne lafta gareen iyo dawladda Mainland hadalkii shalay lafta gareen uu jeediyay ee dhulgariirka siyaasadeed ahaa hawiye ay ka naxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud xalay tole hawiye inuu la fariisto ama uu la shiro khasabtay su'aal laga weydiiyay hawiye ay ku dhaheen war maxaa qorsha ah ninkii uu yimaado una hadlay raxweynseen u ciribtirna marka taageerada Puntland ay banaanka la soo istaagtay ay leedahay dawladda Mainland federaalka ayay u taagan tahay waana garab taaganahay maxaa ay ka dhigan tahay ganacsi adiga aad leedahay danacaawa 2 milyan ku soo darsado oo ku heshiinayni adiga bishii wixii soo baxayo go'aan aan ku qaadano oo faa'iido ah hadii aan kaaga baxo ka waran heshiiskii iyo maxaan ku dhahay wixii aniga aan kugu heshiiyay adiga aad igu heshiisay ama wixii lagu heshiiyay naga dhaxay hadii aniga aan ka baxo ka waran hadii ay xaalad kale dhaxday in dhax taagantahay xilligaasi adigana mas'uuliyadda xaalada taagan adigu aad ahayd wax walba ganacsigeena ku imaadeen adiga aad hore u soo sameysay qaladaadka qaladaadkii maanta aad aan qirinayno tarabta anigana dusha iga saartid bal ka sheekey federaalka waa lagu heshiiyay Puntland iyo Soomaaliya Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalkoodan waa lagu heshiiyay wixii lagu heshiiyay baal marayaan wixii Itoobiyaankii ayagu ay keenayeen ayay rabeen inay dush naga saaraan aniga inagu yiraahdaan toobad keena Puntland meeshay ku gowracantahay Koonfur Galbeed meeshay ku gowracantahay oo ay difaac ugu jirtay Puntland ku gowracantahay in difaac ugu jirtaa isku mabda ayaynu nahay nimankan mafiyada ah heryada xamar fadhiid mansuuniyada iyo ilmuneedka xalan iyo xamar loo fadhiyo ee beend iyo barbagaandada ee dawladnimada uu yaqaano corruption iyo lacag la luunsado iyo mushaar ciidan ay leeyihiin iyo raashin ciidan uu leeyahay leexsado uu yaqaano Puntland iyo Koonfur Galbeedna way ku mintidayaan adeer cid kale wax ka qaadi kareysa ma jirto Soomaali waa federaal awoowahooda lagu gubi aabahooda ay fuudka kula cabi doonaan xageenka helaa gobolnimo waa isgarabyaca ay leedahay anagana waxaan nahay Koonfur Galbeed lafta gareenana garabkiisa nahay dal iyo dibad waxaan ku salaamayaa aad iyo aad buu u mahadsanyahay Cornel Gale ayuu ahaa oo Studio warbaahin Southern Media Corporation 4:05 maarkaysay macnihii wareysi dhulgariir la mid ah maarkaysay macnihii khudbadii madaxweyne lafta gareen magaalada Baydhabo shalay uu ka jeediyay oo kale ee shaati guduud International Airport Baydhabo State-ka Mainland markuu soo degay oo maarkaysay xalay toole ay la seexan kari waayeen siyaasiyiintii odayaasha hawiye maca Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu weeyahay oo xalay oo dhan la gurfeynayay sida laga yeeli karo markayse dadkan Mainland ee hadda soo kacay hawiye su'aalaha adag ay ka keeneen qodobadii lafta gareen waxay ahayd in ay leeyihiin annagu daarood iyo dir waxa nooga cadowtinimo badan reer Mainland Mainland oo soo kacda annagu waa dhamaanay cunqabateen bayna saarayaan dekadooday furanayaan waxa weeye hawiye uu jiri jiray ayaa la dhigi doonaa anigu ma garanayo sababta sidaan ay ugu cabsanayaan digil aw mirifle oo intaasi duulaan lagu ahaa way noolaayeen markaysay macnay way dhaqmaayeen haddana way dul qaadanayeen guryahooda loogu yimaaday isbaare loo dhiganayay la dhibaateynayay sababta hawiye intaan oo cabsi ah isagoon la soo gaarin uu u muujinayo ma garanayo waagii ay weerar ku qaadeenna 9:15 markaysay waxaanu garanaynaa markii saydalsay 1999kii la soo jabiyeyna waxaanu ognahay in markayse dawlad degdeg ah oo bulshada rayidka kali ah ka qayb galaysa la yiri dadku hubaysan loo diiday marka laga reebo ururka RRA kaliya shirkaasi Djibouti lagu qabtay si markayse shabeelada hoose iyo xuduudda 4 rukun aanay u soo gaarin Mainland oo markaasi RRA ahayd ururka ugu awoodda badan geeska Afrika oo markayse laga cabsaday oo matooradooda xamar ay ka furfuranayeen raggii ku soo duulay dhulka Mainland ilaa iyo dhilbakool markii dambana ma arkaysay macnihii ay geysanayeen deegaanadooda galmudug 700 ilaa 1000 km ay ka soo hayaameen haddaba cabsida intaasi leeg anigu waan garan waayay waxaan rabaa Yuusuf Wadani inaan soo dhaweeyo Yuusuf Wadani uu dagaal baa dhacay maantay ma arkaysay macnihii reerka ah ka dhalatay weerar bay ku soo qaadeen iyo aqbari weyn 2 jeer haddana way ku jabeen meedadkii aad dhooban maxaa ku dari lahayd waaye reerkan anigu waan ka dhalay waa salaamaya oo Soomaalida magacaygu waa Yuusuf Maxamed Sheekh waxaan aan ku ahay Yuusuf Wadani Soomaalida inta badan igu taqaanaa ninkan yiraahdo intaas waa intaas
يا قبيل كي جرب إيش هالمالك سارو قد كرياهو من هيك الحدا يا دارا هي مس الجواي دي كي يبدأ يارا هاي وهو يعني كل اللي راه نيمان هب قال هذا كور شربانو نيو وين هو عن شرب كان يعني جاب تقول سوق جلس مركا هذه جرا على نيك اللي راه مركا قلا أركت دد وانا أكسر يسوقين بفهم والله يارت الله لا يار وعده هو عايز رو وكيل كيال لك هو هذا انت عاد وندور كهو هذا وندور وحال إلى هذا بل دي بديت يا بديك اللي يسلو جزي يعني ريفتر كي أما هوية وعي صهر مريا وندور ردي بدك يعني وعما ترياشا هاي اون عال يا بير يا عرق يا دون انت وعا وحكو قلي كوا صهر فردي نيك اللي رهدو مركا ku jabayaan xaq darre wadaan laakiin Yusuf laakiin Yusuf oo telefoonka uu dhawaanay hadda kor marar badan waxa meeshan ka sheegtay in maarkayse macni ay ku jabi doonaan hadii weerar ay ku soo qaadaan hawiye digil ama mirfle guriis ay ugu tagaan ma mooda marka hadalkaga inuu soo baxayo oo mar walba ay soo weerartamayaan oo ku jabayaan waa kasab idagayso waa kasab dulka shabeelada hoose illa bay iyo bakool digay la maris kale hawiye haday dagaal u aadaan way ku jabaayo automatical dadku dadkii ma ahan deegaanku deegaankii ma ahan waa ay gelinto tiima ma faad damer oo ayra ilqaytay biya dhibki damer damer fana uga damerka laga soo saaro bay dhabo oo lagu soo qaxay haza shiiqiyo doofar ma lagu soo qaxay doona reer tolkay waa u sheegaya walaalayaalo ka jooga reer digna bilifana waxaan leeyahay reer maylan waxaan leeyahay deegaankiina adikaas kale sidii jubbaland ahmed madobe oo hor fadhiyo ninka la yiraahdo abdi aas ninka la yiraahdo ninka magac leh xidani oo hor fadhiyo ninka la yiraahdo budland musabbih oo somaliland hor fadhiyo ninka la yiraahdo firdhiyo oo uu hor fadhiyo sooliye sanaag abdi aasis lafta gareen meesha madax ka ah reer maylan waa isku duuban yihiin waxaan kala rabaa inaan raacsiyo inta hawi waajibayo hore inuu dabeem ninkii ninka la yiraahdo nimankii galcadeeyayse gooy caaldaar iyo caalbuur iyo ninka la yiraahdo dari iyo wabxo iyo ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo difaaca waayay koofur galbeed uu batagi kara niman jaloba oo 4tan oo ugu banaan 3000 ama 2500 nimankii iska celi waayay de qabiil dhan oo gaan ah oo ninka la yiraahdo intaas oo ninka umada oo intaas oo huba haysto oo intaas oo dawladda u taageerayaan guul ka keenay maaya runta fiican moqta inaan isla jafajal waxaan kala rabaa inaan raacsiisno wiilas gariye oo calanka Ethiopia ku dhigsaday iyo calanka ninka la yiraahdo ee Soomaaliya iyo calanka koofur galbeed wuxuu yahay xusuus tirta Ahmed Saciid Ahmed ah soo dhiga waa arin xun oo leey maxaa ta dheero adeerkiisa magaalada diiqada bal jawar joogjij jawiil uu ka keensan jiray ubka iyo calaamada Ethiopia wafad muusoodi ninka la yiraahdo nimanka hoggaamiyay kooxda Maxamed Qanyar Afraay ninki la dhigay Bashiir Raagay wixii ka ima jireen ninka boolobay ka soo raran jiray ubka Ethiopia Hassan Sheekha dakadan teeyo yiri waa injiray dadkan kale ciidamadii Soomaaliya oo Kuuba iyo Ruushku burburiyeen taangir Soomaali aad baan ugu laab qabow sadhaway tuubanta Hassan aanu kama keeninde soo dhaay digdigan ku saar ma been tayba Soomaaliye bal ma yahay yiraahdo nin Soomaali marka nin maskiin oo ninka la yiraahdo raqo fugulbaddo calan oo xirahaayo Itoobiya iyo haddii wax calan Mareykanka xirahaayo iyo haddii calan aniga calanka Mareykanka garabka igu xir Mareykanka ma Soomaali ba magaalada Muqdisho ku dhac weera ma faad leega malan halli karo ino amarka Mareykanka isla ma faad wari ba qof Hassan Sheekh hata adoo la sajeeri ku ridaya barsaad way soo dacayay haya iska da qof kale miskiine way waxaan la yahay marka anigu ma aha inay Ethiopia taageer laakiin dadku inay Ethiopia aadaan maxaa keen Yusuf oo su'aalaha ku weydiyo 1500 oo macni askari marka lagu soo weerarayo isbaaro dadka lagu dhacaayay oo hadda ciidamada state ka Maylan ay joogan la rabo in isbaaradaas la qabsado haddana dadkii Soomaaliyeed lagu dhaco gabdhaha lagu kufsado 1500 oo askari lagu ma xoreyn kar miya sida markaysa deegaanada galmudug iyo hirshabeelle shabaab ka day joogan lala ma aadi karmay xabada meesha maya idagayso hadda ciidamadii tusaale dadka si haya ciidamadii
يا ملاشي دي قولي ساعي ده ما ملاير ملاشي دي توكتا حسني اي الهي ما عن ملتري عادي او صوماليا ما يا بوليس ملاشي دي حسن يا نكال انك توكتا هاي الشباب ماشي وهيستعادي ما يا وهي اسبار دكتور لقى بالله نور دغل هذو كلمه تقاني ده جيد دحير ماشي اللي ده جيد دحير يا نور دغل يا نك عضله يا ورشي يا دول كان راجع قال دول كان اسبار دفتر ادينا عن قلباتك بوششي يقول كان نك اللي يرادو نك اللي يرادو ورجرسلي يقول نك اللي رأى ده البرالي يقول نك اللي رأى ده يبال إلا ترضي دكت دولكي أوردن يتيلا ماري لها حاجة سو شو ما عايز حاجة أنا كو كلي تا دينا عن كسوك أنا كو كلي تا عايز واي أو إسبارة ديا مركب إسبارة أسي وعي ربا إن يقول هرا ركوا فرق البيت واي وركا جا ور هذا كور ماشان مربى وحكى شيكتي إسبار وحكوسه هرتي باتري هوي كوسه هرتي. سومالي ده أورن دارود يدير يدقل أو مرفلة إسبار ويكجد بين هذا هذي. هذا بقى ما أنت قدم بيسي لحدن قاري أو أسعودا بلدويني أو أسعودا بوقدا شالالقسي بولبرتي طبعاً ودول هوي ماشاس أنت بدن. أيها الجوهر اللي جو عليي مع وسليدة هوي علي سي بابور كنا لح بقول يقطع دولار عليه هذا دهن بحين حمر كل نقطة. محيك الدكان تاي مركها ويا نفس الدي صلا برضي بعطينا يا مركها جبت عصي وراك هي كافر قلبه وحوري نك اللي راهدو نك هو يدي جيدي صد هذه أنا هو مشوب ما فات مركها بعرض عصي وراك هي كافر قلبه وحوري لا ده ما انتان ناقة مالين لا سنك ما ما فات واحد بدم دقي صد بعات صو أنا جين قا بقول جرعه هوي دي بعات أنا جين قا هيا يجان كيجي كرابشين توك تهوي ما أنا هوي دات ونعكسن باكوجرو أبقال دات ونعكسن باكوجرو وعيسل وعبود دلنيار باكوجرو تو نكل اللي راد هرت أبقال مرصاد نكل اللي راحوا والله دات شرف لاكوجرو لكن هرانو شجع وسقط حروف كبيو قادانو وسقط دقة الجيل هيو دقة عارق هيو جابد قاد جيران أو كركب حريات دكب حريات دي سجاية ده يا دو ونكسر ده أصبي فريدة ودتك واحد جرتي ومال بيسك فريدة لكن دتك حماية نور فريدة ما فعل لكن كجبا يان هراي كجبا رير دقيلة من اسمه ما أقول أقول كورة إن بار لقصوده وي وي حتى يقول هذا إنه هو جنيمة وي يوسف وقد بنتي بنت لين ما أنتوا هذا شيء وحي تاجرتي هذا الكي لفت جرين إيشالي محيك الدكان تاي حسن شيخ محي جانكيس محيك الدكان تاي تاس حسن ألفت قرين هذا الجزء حديث بوا ورأنا قبيل صومالي نجم سعرك ورون تيدي رفع صومالي مقبيل بقى سعرك صومالي ماذا أنا قاس كلاور وأنا هل ييو نمن كي تاجر شعب كور إذا قيسو أنا قبل كلا يقص الدور أنا قبل كان دكانا الدبان كلا يقص الدور تو قبل كي يقوه الله قرية قردر تنباكي أدقره